السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نبدأ وضيال ميل كستو تشوكتان واحد كسور دواتان ورك عربسية نيوز قد بدأ دورك ايغا حلقة نتكو داوان دونتان لو حاكم دا روباب حوغان او بربوريين تبدل مغالة عيل شيخ اي حيب توقوي قلبات اي سومالي لان مدحوينة هدل كماريكن كو مركي لباد لغا هلي عدل كوفير سغاليو طبان روشكا او سي حوغان او دقوي مغالة كو تالي يوكرين كيني او شاكتين عن لحنب الدونين براها بلشادع كدب ديگنين لسيي فيسبوك داوضي يالكوا سوا قار كميدا قدو بادا وقود دور كرو وركين كوا يكوا كالوفا فاسان واحد كو داوان دون تان وركين وفتسان روباب حوغان ايا بربرية انتا بدن مغالاد عيل شيخ اي حيبت وقوي قلبيت اي سومالي لان وحاكالو دادادكو كيني افر قفور داواقه او ميد كميدا حالد دي سؤادو ليدتو لونا قادي بربرا دادك ديگان كايا كودراي اناي كباقيان داداد عصب ولي مجران مسوليين دولاديد او غاري اما سو شيغي وحاني بابيان رسمياشي اي ديگانايين بلشادا كودقان ديگان داسي بادي باديبا سيدو كالو وحو كل ايو حوليهي وحاينا كسوغان يهين حالد باد ايو هوي لاانا لاما هكلا دوان اي دولاد دا ايا إلا هادا وح معاومه ان غارسيني بلشادا سي كسوغان حالد داداد انو لاد اي كنول ديگانو حيبا marka laga reebo kaliya ciidamada ilaalada xeebaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee ku sugan deegaanadaas oo markii dhibaato ka dhacday gurmad u fidiyay dadka deegaanka oo ila soo xidhiidhay igana waramay xaaladooda waxa ay ka codsadeen dawladda Soomaaliland in ay la soo gaadho gurmad degdeg ah oo ay kaga baxaan oo iyo baad la'aan tahay sata khadra aadan soofe waa hooyo waxa ay nooga warbixisay xaaladda ay ku sugan tahay xilligaasi waa hay'ad habeenimadii xalay toole marka in roogan duufaanta wata goorme ka deen meesha ilaa hadda ma jiraan wax gurmad ah oo ama dhanka argeysada ma dhanka barbaraad ama magaalada nigeymid waxa gurmada ma noolan ambalaasta bulhaar baa kan mid ka qorto barbaraaday balka waran shawiga caawadaan marka duufaanta waxaa sheegtay inay ka timid xagga badda qeyl dhaan inay kuma samaysteen oo xagga xukuumadda iyo haye la waxa ka soo wareegay de imika xilligaasi saacad badan ba ka soo wareegay horeen ma u dhacday noocan oo kale intaad xasuusato waxa sagal ay raawaan ugu dhisatay soo saara koor aanu baabaray laakiin gurba gaalayna degdegadii gurba degdegaalayna markii aad beerada barashay u soo qaaday gabagabadii maxaad fariin faraysaa ama cidanku maqlaysaa ma ku dhigaysaa fariinta aad halkan ka gudbinaysaa maxay tahay anagoo soo gurbaday walaal baan ka soo baabaray anagoo soo gurbaday walaal ka baxay halkan anagoo soo gurbaday
madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa lagu qasbay inuu galo karantiil kadib markii labaad muddo 10 maalmood ah laga helay cudurka COVID-19. Fariin uu soo diray madaxweynaha waxa uu sheegay in xaaladiisa caafimaad ay wanaagsan tahay. Maamulka aqalka cad ee Mareykanka ayaa hakiyay dhammaan booqashooyinkii uu qorsheysnaa madaxweynaha. Waxaanu maalmaha soo socda ku shaqeyn doonaa guriga. 9 maalmood ka hor ayay ahayd markii fayraskan laga helay, waxaana madaxweynaha lagu daweeyay dawada ka hortaga fayraska ee Paxlovid. Dhakhaatiirta ayaa rumaysan in Biden uu la ildarnaa xaalad naadir ah oo dib u soo kabasho ah oo lagu arkay bukaanada qaar ee ku dhaca COVID-19. Ukrain waxa ay sheegtay in Ruushku si xoogan u duqeeyay magaalada koonfurta ku taala ee Mykolaiv. Duqa magaalada ayaa sheegay in mid ka mid ah ragga ugu taajirsan Ukrain iyo xaaskiisa halkaas lagu dilay. Wuxuu intaasii ku daray in duqeymaha Ruushka ay burburiyeen maqaaxi, goob kubadda lagu ciyaaro, iskuulo iyo guryo. Magaalada Mykolaiv waxa ay ku taalaa waddada weyn ee u baxda gobolka Odessa oo ay ku taala dekedda ugu weyn Ukrain, halkaas oo si joogta ah ay u duqeeyeen ciidamada Ruushku. Dhinaca kale, madaxweynaha Ukrain Volodymyr Zelensky ayaa ugu baaqay dadka rayidka ah inay iskaga baxaan deegaanada ay gacanta ku hayaan ciidamadiisa gobolka bariga ku yaalla ee Donetsk. Ku soo dhawaada shirkadda Border Mills waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaantiin waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama waddamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii wadamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaarinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub. Shirkadda Border Mills waxay ugu bishaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilood ah, bilaabmayana bisha 7/2022. Shirkadda Border Mills waxay ugu talagashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortagaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad mar un xiiseynaysay inaad shirkadda Border Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay, iyo maamul hufan. Kiinya ayaa sabtidii shalay ku adkaysatay in aysan xanibi doonin baraha bulshada kadib markii hay'adda NCIC ay shirkadda Facebook uga digtay halis ah in la mamnuuco haddii aysan wax ka qaban hadallada nacaybka ee ay sheegtay in madashaasi lagu soo bandhigay hay'adda qaran ee ilaalisa isdhexgalka qoomiyadaha Kiinya ee NCIC. Loo soo gaabiyay ayaa jimcihii u qabatay shirkadda maamusha Facebook ee Meta muddo 7 maalmood ah oo ay wax kaga qabato. Waxa ugu yeedha hadallada nacaybka iyo kicinta la xidhiidha doorashada bisha soo socota haddii kale laga mamnuucayo dalka Kiinya. Laakiin wasiirka warfaafinta, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Kiinya Joe Mashuura ayaa sabtidii shalay ku qoray Twitter-kiisa sidan: warbaahinta oo ay ku jiraan baraha bulshada waxay si wadan doonaan in ay ku shaqeeyaan iyagoo ka faa'iideysanaya xorriyadda saxaafadda ee ka jirta Kiinya. Waxa uu sheegay in aysan caddayn hannaanka sharci ee NCIC qorsheynayso in ay u isticmaasho si ay u xanibto Facebook, wuxuuna intaasi ku daray dawladdu waxay caddaynaysaa ma jari doono internet. Hadalkiisa oo kale waxa isna ka dhawaajiyay wasiirka arrimaha gudaha Fred Matinga oo sheegay in uu dastuurku qeexayo xuquuqda dadka Kiinyaanka ah ee xorriyadda qowlka. Ka dowlad ahaan ma doonayna in aan ku xadgudubno xaqaasi, ayuu yiri. NCIC ayaa ah hay'ad madax bannaan oo ka shaqeysa isdhexgalka qoomiyadaha Kiinya, waxaana la unkay kadib rabshadihii dhacay 2007 ilaa 2008 ee ka dhashay doorashadii madaxtinimada oo ay ku dhinteen ilaa 1000 qof. Hay'adda ayaan haysan awood ay ku joojiso howlaha Facebook, laakiinse waxa ay hay'adda isgaarsiinta ee dowladda u gudbin kartaa talo soo jeedina. Digniinta NCIC ayaa timid kadib markii kooxu doodda xuquuqda aadanaha ee Global Witness ay warbixin ay soo saartay Khamiistii ku sheegtay in Facebook ay aqbashay oo ay tallaabo ka qaaday in ka badan 12 xayeysiis siyaasadeed ka hor imanaya shuruucda Kiinya. Awadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay la tabintayna wareyntayna warkan warkiciyo kulmi doono. Waxaan kaga tegayaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.